barnaamijka waxaynu ku falanqayn doonaa kuuriyada waqooyi oo kun iyo shan boqol oo askari u dirtay waddanka ruushka jawaabtii maraykanka jarmalka iyo dalalka reer galbeedka ay arrintan ka bixiyeen ayaanu falanqeyn ku sameyn doonnaa waxaynu kaleo falanqayn ku samayn doonaa maraykanka iyo kuuriyada koonfureed oo iyagana toddobaadkan dhowlotus militari sameeyey bal marka hore aynu ku bilowno kuuriyada waqooyi ayaa kun iyo shan boqol oo askari waxa ay u dirtay waddanka ruushka si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dalka ruushka ee ku sugan gudaha dalka ukrein markii hore kuuriyada waqooyi waxaa ka joogay kun iyo shan boqol oo askari waddanka ruushka tiradanna waxay ka dhigaysaa wadarta guud saddex kun oo askari balse keliya intaa kuma eka oo waddankan kuuriyada waqooyi iyo ruushka waxaay doonayaan in toban kun oo askari oo kuuriyada waqooyi ka socda la geeyo dalka ruushka marka la gaaro bisha desembar ee sannadkan daad gureynton ayaa dabcan waxay ka dhigan tahay in xukuumadda biong yang iyo sidoo kale xukuumadda krimline ee dalka ruushka uu xiriirkoodu uu aada usoo adkaanayay waayadii dambe gaar ahaan tan iyo markii ruushka uu duulan uu ku qaaday dalkan la yiraahdo ukrein ee deriska la ah kun iyo shan boqol oo askari oo dheeraad ah weeyey tirada hadda cusub ee la geeyay maanta dabcan e tiradii hore ayay saddex kun ka dhigaysaa waxaana la filayaa in toban kun oo askari la gaarsiiyo hay-adaha sirdoonka ee gobolka oo ay ku jiraan mareykanka ayaa toddobaadkii hore sheegay in xukuumadda piong yang ee kuuriyada waqooyi ay go'aansatay in ciidamo baaxad leh ay e, u dirto waddanka ruushka si ay e, ula dagaalamaan ukrein taasoo xoojinaysa isbahaysiga militariga ee muranka badan dhaliyey ee ka dhexeeya piongyang iyo xukuumadda moscow warbaahinta dowladda kuuryada waqooyi ayaanu ka hadlin ciidamadan la sheegay in loo diray waddanka ruushka oo dabcan ee qeyb ka noqon doona howlgalka ruushka ee gudaha dalka ukrein kuurawqooyiwaa kuuryada koonfureed oo dabcan kuuryada waqooyi daris la ah ayaa muddo waxa e, ay sheegaysay in kuuriyada waqooyi ay ku hubeynayso hubka nukleerka waddanka ruushka taas oo dabcan ee cabsi weyn ee ku abuureysay mareykanka jarmalka ingiriiska iyo dowladaha kale ee arintan sida weyn uga soo horjeeda labadan wadan xiriirkooda waauu adkaanayay tan iyo markii ay kulmeen kim jon-un iyo madaxweynaha dalka ruushka valadimir putin kuwaas oo wada saxiixday heshiis military bishii juun ee sanadkan arintan dabca waxay walwel weyn ae ku beertay dalalka reer galbeedka mareykanka iyo jarmalka jarmalka ayaa durba ee arintan ka falceliyey oo arbacadii maanta waxaa la sheegay inuuu yeeray ergeyga kuuriyada waqooyi u jooga sababo la xiriira taageerada xukuumadda biongyank sicy ee wadanka ruushka gaar ahaan ciidamadan hadda loo diray ee kun o shanta ah gaaraya maraykanka iyo nato ayaan weli xaqiijin daadgurayntan kamana aysan hadlin balse warbaahinta ukreine ayaa sheegaya in madaxweynaha e ukraine valadimir seloniski uu salaasadii laba guuto oo kuuriyada waqooyi ka tirsan in cadeymaheedii loo keenay sidoo kale waxaa baraxa telegraamka lagu shaaciyay sawirada askartan oo dabcan la sheegay in ay yihiin kuwo ka yimid waddankan kuuriyada waqooyi la yiraahdo arintan ee ku saabsan ee ciidamadan ee ruushka iyo xiriirkan dhinaca militariga ee dhex maraya labadan waddan ee waqooyiga kuuriya iyo sidoo kale ruushka dabcan ee aad bay uga sii ballaaran tahay oo cina ayaa halka ku jira halka sidoo kale iraanna ay ku jirto oo afartan wadan waa afarta wadan oo dabcan e sida weyn isu bahaysanaya kana soo horjeeda maraykanka iyo xulafadiisa arinta kale ee todobaadkan dhacday waxa ay ahayd in e, marakanka uu dholatus military u la sameeyey kuuryada koonfureed oo deris la ah kuuryada wqooyi waxaana e, dholatuskaasi e, do, militriga uu ka, si ka dhacay xuduuda taas oo dabcan ee keentay cabsi weyn oo ku aadan in labada kuureya dabcan ay e, isku dhacaan maraykanka dabcan markasta wax uu garab taagan yahay kuuryada koonfureed oo u taageero xiriir wanaagsana uula leeyahay halka dhinaca kale kuuryada waqooyina uu dagaal adag uu kala dhexeeyo lama oga ee arintan e madaxweynaha dalka maraykanka waxa uu ka oran doono laakiin horey bay maraykanka iyo sidoo kale ee gaashambuurta nato ay e, u sheegeen in ay markasta ay garab taagan yihiin ukraine islamarkaan hii ay ogyihiin in hubka balasticgal la yiraahdo iyo hub kale oo fara badan ee ruushka ay ka heshay iran kuuryada waqooyi china iyo sidoo kale dowladda kale oo dabcan maraykanka iyo xulafadiisa ee dagaal xooggan e, kula jiraan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ukrein marka la fiiriyo ciidamada waddanka ruushka ayaa horumarka sameynaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada laisku hayo waxaana taas ay keentay maraykanka in uu todobaadkan usheego madaxweynaha dalka madaxweynaha dalka ukraine valadimir selaniski in nidaamkiisa difaaca hawada a casriga ah ee madaafiicda ka hortaga ee thad la yiraado iada inuu u daadgureeyey bariga dhexe gaar ahaan israil si ay uga difaacaan duqeymaha iyo weerarka ee iran ay kala kulmi karto معلومات كاسي داو ديال واكوا ايغان حد اقوا وين ايه مارك اللو كان لابدا كوريو روشكا ايو سودو كان امريكانكا ويحي كوسو كورده دبعان وادلا سعون دونتان سي ايسان كودا في المعلومات كان ايو كواكالو لامي دا بطلن سارو جانال كان